inta naga mudan oo ku soo dhawaada barnaamijka gaarka ah aan ku wareysanaynay abwaankeena qaaliga ahaa ee weyna Allaah weyne Axmed Maxamuud Xasan Abwaan Qaniin barnaamijku waxaan laanti suura galay markastaba heegan ugu jira waa Axmed Xasan Cali channelku waxa weeye Malay Media ee Abwaan suudooniya ku soo dhawow channelkayga ee Malay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا سوكلا أيها الذين سووين. ها ونكون فرح سنة هاي. سيدا سوكلا نكون فرح سنة. وهجاج. أبو أنا يضد كين تود بدنا يمر عاجي أنا أنا استاد بفا دركسي هنسي في عن قوي قانا. هذا نوع حد شفت تعرف نرول هذا ضد هاي. تد كين تود بدنا وحي سويدي أنا أبوك ما قعي صوت قرن هسا. لكن تاريخ تاريخ هذا بقى يرى مرة تقال. كاب التاريخ هذا دون ولا يرى بدأ هي. حاتري. هذه يضد مرة سنة هاي. نوي بنا كل ويعرق نمدنا صباح وحباك وصو بحية الدون كان واسد حيوم سنة كوغودا ماضي ساعدها تهدد شوكتو يو صباح واقو بريايو واسد حيوم ويهي مركا صباح وح يابو وصو رعاية واحد تكتي لما قويس بانا يا نو هاي قويس كبر كتب دير بدقين ما شاء الله قويسنا هود كاسو يير دقين dadko yar gurguuranayo gobolka Togdheeraan xog fiican yeelan yaan halka ka tigi hawd baan yar gaado reerkii halkaas yar gaaray ya salaam waan soo noqon gobolkii baan alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa yaabo badan oo aanan horo u arag baa ii muuqday aan ku arag ay sababtay nabadda la hurdo yacni gobolka Togdheer meesha wax nafta hilib mooye wax kasta waad arki kartaa الحمد لله رب العالمين لو هو ما ذو الحمد لله مثلا ما نبوح يا ابو عصب اوك هاي يا ابي امك فرحت قلية يا ابو ذا الكساب انت انا كنت غني مالنا ابوان ابوان ما حتى ما صلى لحظة مرسي بل ما صلى انت انا نسيت وسوق ذي قلية فعلا انا قصي انا قلت ابو ليش واي اركتي ذي قبل كتب ما صلى لي وقوص رعب هاي واي وريا من كتي صح يا كوش الله تي قبل كان سيدي سي قبل كان سيدي سي هاي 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 waxa kana aragtida ku soo dhacama sax marka halkii aan tagi ba soo qaatay marsiniyo nugaal banbariyahan ma da ku lahayo wan maqnaan jiray hadda mari tilmaanteena maanta ka soo galay sidii meelka geediga maryahayga waata ku taal meelasiiga inkastoo magaalada ka tagi laga maarmaanta muqay hargeysiyo Togdheer ma hada leecelka inkastoo maruun joog jiray meel kalaan hayn ma tade negatiyo dhulkanay nabadu maashaysay maashka Allah haystiyo guriyahan malabku noo yaallo madaxda la doortiyo sharcigan noo macaanaaday milyumaad dhulka ciidankii Mexico ahaaday maraakiibta joogtiyo baddo lagu macaashayo magaceeda Somaliland maragna wuu yaalle media hadda daawateen wuu ka muuqday mandac candaysay nafsigan la iska maarayo maasha Allah mooyo wax kale uma muraadaanba war dadku maanta heerkan u maraya alxamdulillaah rabbil caalamiin wax kale u muraadaaba sax ma uma baahnaba tamaan sidaas intaas ay fogaatay وهكذا ما سدى قيمها إيه قدرين سمضان أبوان كينو سوشيدي ما شاء الله ما سمى يلا بدن تعبني سوية وهكذا أبوان أبوان قليل الحمد لله بركة تبي هذا أنا أنا جيو حيجو صور على ور أدوكنا هذا بدت كان مات عشرة سيدو بل عشر ونعكسينه يعني عافية ما في كسي كردية ولا قعدت يكره هكذا بل أدوكنا هذا ما تهل كاس سكير دي صح أبوان وحتى أبوان ما ترى أبوان ندي هرا أنت أو تجار ما دوقت إن الأبوان تهي عاد قبي كرتو ساعدك وصل على يد ستري مرة وقت قبي كرسة وقت جه هذا الحسوسات أنا أبي مر هرتا وقت كف كريسة وحن إن البرتو مرة وابو كوصل عليا مرنا وابو كوصل عليا هذا بوقت جي يقول كل في إن البرتو دليلها gurdon baa haye aan soo gurdon kuna waa bina aad dhisayso wax kay ka hor badan tahay marka aan intan ku sii socdo ama aan haasaawayo ama aan sheekeynayo ama aan de ujeedadeedii ku socdo ya waa maxaa kala hadaniyo haye ciga hada marka sanoo inta maxaa oran lahayd tii waxa oran lahayd ma sadaa yare halkaa ku bilow mid yar bil cilo naftu ay bogto ku bogsiiseynda waa bushaare wanaagsan tii toro haye oo toro maxaa maanta ku tiraa wegeey ka soo meel ku soo dhacday inaad markaasi ugu soo dhacday warriyo abwaaninta baad ka qayb gashay haye ka bacdi waxaan la kulmay alxamdulillaah rabbil caalamiin abwaaninti haye saddex nin baan la kulmay qaaliya
waxana way nool yihiin waxana way inaga hooseeyaan hagaag had raawi ninka la yiraahdo sax abd qays hey ninka la yiraahdo gaarhiye masha Allah saddexda min oo wada socda ya iini sax had raawi baan markaa isii wax weydiin had raawi gabaygeedii ma sadeed godkeedii waxa aan gucanayo garan maayo ninki gaban xuur aha nin gaboobay sidaado inta guudku cadaaday abwaan gaar ahaa magooye cabdiqays iyo gaarhiyi la qadeeyo had raawi geed kale joogo garof xoor la habeen la wadaagay gola ayuunbaa garanaya maasadeeda godkeeda halkaan ka gurtay xeradan guga ooday inta ay laba geed geesaha ka xigaan ee goobaadna ay harsanayso labadii gurgurshee mid guraanka ahaa ugu soo gelayo kulba mid iskaga guaxay waaradaa gelay yaqiina had raawi bal inay gojada qaataan garofkii u cusho iyo bal inay ka gudhowday kaalay bal geelan ii eeg baan ku dhihi markaa dowladdan tilmaamayay labada gurgurshana waa mucaaradadii laba mucaaradoo markaa jiray yes yahay markiiba wuu ii jawaabay leen nin hadal meel ka doonaya ma oo ilaahay hadiyad buu siiyay markiiba wuu ii jawaabay inkastay gartaa tahay oo geelu ku dhawaayimiyo maalin unku soo galay oo beriya guryaha tagay hablihii gadaalkacaa ee gaasiri iyo muqdheer yarad kaaga gooye gobta lagama waayaan maraan geel ahayn jirin maraan he geel ahayn jirin odaygii geel yaqin haddii uu gudinteed iyo gaawihii dusha saaro gugol xirinaayo gobaad way dhalisaaye adiguna ha gujayn buu war dowladdan adiguna ha iska gujayn maansada cashar anigaaba cashar ka siiyey agad baaba kusoo shubay oo weysa kusoo qaaday markaa waxaan sii dadka ku daad meel wanaagsan bulacasharka casharaha siyaabo badan u kala baxa cashar waa kan wadaadadu qoraana la isku shuba casharna waa cashka duruusta hel khubrad casharkaa daawadayaasha casharkaa duruusna dhinac buu ka ahaa dhinna ujeedadeeda qalbiga dadka ku daweynay si heerkaa loogu nagaado maanta la taagan yahay oo korun laygu sii kaco laakiin ciladii aanay ku iman oo aanay cilad ku iman markaa maansadan cashar baa loodhin jiray markaa codkar baan ahaan jiray tixaha nucu raafsaday 20 ma luqeyn cabdow waanan ceegnaaya calooshayda waataan ka jaray ceelka maansada ee beryaha cuqlaa igaga jirin hirirka cawleeda iminkuu ka caadbaxay godkii cirirkuu saaraaya carab dalable kuma luusho caafimaad ma lehe dhaxay sidii caana geen kaco kanaadeene anigaa mataan ceelahiyo caynabow dhigane balan curi iyo caawo kalaan ceelka laaqsha calankii la taagaba haddaan lagu cibaadaysan ciiddeenna muusow haddaan caadi loo seexan sidii duul cashiira haddii caasi lahaado culimada tanduub kale haddaan laga cadhaysiinin cadradahan jalbiib kale haddaan cawda loo laabin canabkii iyo barwaaqada haddaan cidi ka shaashinin caafimaadka reeraha haddaan lagu caweynaynin aan nabadda ceel lagaga ridin caanaha u rarin afartaa cadeeyey waxaan cidi weydiinin oo aan caleemaha golaha cidi isaaraynin oo laygu calo ku tixaa waan ka caagnahay cashar cashar baan idiin siday haddaa abbi lahaydeen calaaliyada xareed iyo waxba laco kanaada meelu cirkii doojiyo aan caruurna loo tigan calankayga nuuro indhahan caafimaada iyo caliyo bushaare kana cawo soo boqday isagay calaamadii ku taal soo cusboonaatay eed caleynta doogiyo cirko culayla aadmado oo ceelka noo sura nafta cali noo jecel afartaa cadeeye waxaa cidi ii weydiinin oo aan caleemaha golaha cidi isaaraynin oo laygu calaqo tixaa waan ka caadnahay markaa maansada casharka ah intaasay ku eegtay fin halkaa igaga yiilay yad wal farta saartay oo aad damacbasay markii hore aan dhallinyarada ahaa ee timahaygu madoobaayeen iima ima jacaylkani gabadh kastoo han weyno oo ishoodaafisaba naa jogjog xagaad ku socotaa nala hadaltay annaga waan ka hor iman jiray wakaadka markii waxoogaa isow timahan cillad yar yeesheen iyay oho ka dhehe dhagaxa iska in labaraa kaa xidhan dhiishka ku dhaqaaqsan naanaga tag dhiishka ku dhaqaaqi alla dhiishku idin dhaqaaq markaasaa dhiishii anay dhaqaaqay markaad iska daysad ka durguurta haween badoor badoorka dambe mid yaroo ku dusho dakharkaa qarsanaya intay diirka ka qaado nafta doonta ma weydo galab galbaa ka mid anigoo gurigayga iskaga soo socda yaan laba hablood oo da'yar oo gurigayga dul fadhiya
jabiyey kookadaan kooshinkii helay sida korahaw saray kowdii habeennimo sida ula kifaaxaya hadba kaalintaa dugo sidaan ugu karar qaatay dee meelahan yaryaro meelahan yaryaro caasimadii aniga ku jirun banisar hadba kaalintaa dugo sidaan ugu karar qaatay keliyaheeda goortan sidii kaabashka u daaqay keligay ma la madoodsaday kaalay dhinacayga balaarteeda soo yar seexo mar qura oo kaalay inay ciidda dhunkadaan inay wax ka soo saaraan ayuunbaa sii socda dooye racaya madaxay ku degayaan maqadaa dafaya cidday ku dibjirayaan yaniga waxa weeye annakiina welwel bay nugu hayaan markasta nusbaloor baan lahay nusbaloor kiiba tahriiban u yimi waxaanay kuma soo celin weli waxna weli muu soo cidda qof wax soo celiya lama araya markaa dhalinyaradii tahriibtii ba la hadlo ayaad maasadan tahriibta ka tirsay wa hagaag maasadan ayaan imka sirta soo gudagalayna tahriibta waayay dadkan dhoofka jeclaadee dhulkii hooye nabcaadee dheregtii cuncuntee mid kaloo dhacayo ka dhirbaaxa adduunka dheerayuun ku socda ma dhegaanay lahayn ma dhulkaanay lahayn ma dhiigaanay lahayn sooda dalkugu diinaayo hadunbuu dararoo dambarkii suuraayo waabu deeqi lahaye dalka may waxa ku jira ka soo saaraan iyagu xaggay ku tahriibaya marka maalin maalmaha kadibdaba waxaan la kulmay laba hablood oo sheekaysanaya labada hablood dee qawaal baa mid la yidhaha midna degan baa la yidhaha dee qawaali waa taariibi deganna dalkay jeceshahay oo wayna wanaagsan degan bay u timi naa degane toqon baa tahay nacasa intii aynu dalka joognay hablihii deriskeena doordha way taatariiba waxay daara dhisteen haddaa daawan lahayd wad istuuxi lahayd aabaheed dollarka hooyadeed dahabka daacad bay ku jiraan dingi dingi bay socdaan nayna keen tahriibne degan baa sidaa wagti dee wala lacag bay doonaysaa taariibtiyo lacag ma haysa shantaa boqoleed dollar baan hayaa aduguna shan boqol keen alla bisinkii sinka walaal shan boqol ma hayaa maxaan samayna dahabkaagan xaraash bay tii waynoo yimi dahabkii bay ka xaraafday degan naayaa dalkayga hodana inaan baahi la duulo dahabkayga xaraasho hadba dooni ku raaco badigu idejiyaan oo maqadii idafo heedhe dalkaygaaba hodana oo adduun buu dararee iyo oo dambarkiisu uraayo waabay deeqayaa na anugu waxbaan iska baranayaa taariibina maaye orod iska tag bay ku tiri way taariibti magafii baa qabsaday deeqawaalmagafii baa qabsaday degan bay la soaasay alla degane alla walaalo allaa deeqa walaal halkaad maraysaa alla walaal dee lacagii soo dir kun dollarii soo dir markaa walaal na walaal magafii baa na haysta magafii alla bisinka yaasinka oo walaal ma magafii baa ku haystaa yaa kula jooga imika magafe alla bisinkaysa walaal habeenkii yaa kula jooga magafe walaal hakuleeyahay kula jooga lafaagin ma kuu nabadgeliye alla bisinkaysa hilbahaan casturaayay intaa hoydahayay ragga aan ka hor joogay nin kastoo hor odhahan goolka aan la dhacayay ya magafe iska helo habeenkii dharqado maalintii harimaysto hambadii ina ka lacayo hadalkaasi ma joogee heedhe waaba u dabranaaye hooyadii la hadalo waxa tidhaahdaa hooyo dee bal la hadal inan siiyo wuxuu baarbaar marka waxaan i war u ah howlahaasa idinka horreeya dee iska jooga baan dho aad baan ulahadl abwaan baa tahay abwaannimadu laba siyaabood bay kugu soo geli kartaa qofku inuu hinta raaco oo awowyaashii dadgebi jira faamiligiisa iyo inuu isagu faamiligiisa ugu horeeyo dee ay tahay hibe ilaahay gaaruu siiyeysan bal labadaad ugu keybad oran laha rooxaanin bay kusoo degtay abi aniga iska ogda sax yun bay rooxaanin kusoo degtay rooxaan bay ku seefkaraysan sax marka waxaan arkaabaanay waxaan igu soo dhacaan ha ilaahay naxariistii jannaan siiya aabahay uu gabi jiray runaan gabayo badan yuu tiri aabahay baa adigu aad iyo aad baa loo hibayn jiray oo loo soo dhawayn jiray oo ah maxamuud oo maxaad tiri maxamuud oo aad iyo aad ayaa loo hibayn jiray sanadadiina dhaafay wadankeena soo martay wadankeena somaliland bal abaartay abaari ka horreeyey maxaa ka tay tan unbaaba igu kululaydba waayo qoyskaygii ha joogay geel iyo adhiba way haysteen qoys wanaagsan oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin wanaagsan buu ahaa
imikana sodon adiga buu harday abaarti waxa laysay abaarti baa kalaysay marka maanso maxaa ka tiri marka maansada anigaaba marka halka ka yimi oo isudhi war gobolka isaga biyo doono meeshii aad ku baxdeen hagaag gobolkan soo galay hagaag marka way jilbaasinayo jaamaha gar casaadiyo maryaha iga jeexmiyo jirkayga aragtaan abaar baa dadka jiiday xoolihii jeex kama joogo ciyaalkaa jawanaya afkaa juuqda gabay jamaad baa hadal daysay jamaad yaa hadal daysay adiga burca joogo jeebiyii ku dulii loo malaa mar odaygii ku jeclaanay jibciyihii xalayto jalaley la ciyaaray hadalkaasi ma joogay tebalka adigu uni jeeyo meel unigii oo bal meel unigii gabgab la raahay hadda soo galay hadda soo galay Allah maxaanaka ay tagay kreensad ku tidaa abaartana abaarti abaartay intaas ku soo koobooday inaan waxba Abwaan ma jiraan fanaano fanaaniintan heer Soomaaliland ama fanaano kale waxa fanaaniin kale waxa hadaane heesaadu dibti ma jiraa ha hey waxa jira horta heesaa waxa aniga sideed u jecelba oo u sameystay sax waxna bulshada leh hagaag waxaan anigu jecelahay oo sideed u sameystay saddex hees ba jira sax mid سمال لمبوحة حقاك وقبل كيقوها صح منا تعال كي كلوين إلهي يسوشيت بيه إذو يرتب كنت أخرى نابه هاي يرسن صنف هاي قول حقاك منا مدح ذا سمال لمبه أي كهدس أي كهدس حس عضيك بوصف صنع هاي إيه صدح راسا يوصف كريسنا واسو نكسن أول فنانين تبضنا مركها دو رايشتات كترة هذا هما هستن ماضي خوصيسا badana waxay ku soo jawaabeen ma abwaanka qusaysan marka ab fanaaniinta heesa u dhiibaysan ma wax idinkaydu wada qusaya madama ay fanaaniintu ku soo rogeen in abwaanka heesta qusaysan hadkaan la waxa weey hadii jeelale aan marka aantayda ka soo qaado saham baan qaada sax marka adigoo kale oo aan laxmkeeda ka helay ama codkeeda ka helay yaaban dabcayna hees u dhiibtay sida waxaan wadamaa sida wanaagsan u qaato okay soo hada garmaysato waxba kaaga soo dhaxbaxa marka sikriyo kala narkaya sikriyan oranaya war bal heesihii birgi hore aad sikriyo qaadi tirtid bal qaad hees buu qaadaya markaasan laxmkiisa iyo codkiisa keliya sikriyo markaasan sikriyo heeskii la jeclaan Abwaan waxa jira naanays leh qaniin barnaamijkaas sii wuti ayaa waxa aan loo yidhi wariye macluul sida waqti waqtiyaasha kamid ah ayay ahayd marka geelal baan wadanay geelashi baa xagaab ahayd oo aanu meel ka waraabnay marka meel ka waraabnay aanu noqonado xerii baanu dhignado xagaagina geel wuu yaray jiray waxaa la gaaray gudoonkii in geel hilib laga qasho 11 geel baan ahay oo geel walba awg laga qasho gudoonkii marka la gaaray baa la yidhi war awgkaa soo kiciya ha la qashee awran leeno ina cajis la yidhaahdo sax awgkii baan ka xanaaqo waan daba booday ninkii loo diray warye ma awkiiga qalqalaya noodaaniyo xataa noo qalmaya awkiigii war ma hayo qalqalaya aw kale dul taagan yaan ku dhigay ka baqala marka been cajis soo kaxsan maayo kani waa baadiyo leen ugu qabsan maayo aniga garanaya si aanu leen ugu qabsan heen waan qaniinaya gargabiya dabadbireya ee marka hadhiitu xanuunay waa la qariyay ma baal ba qariyay mise qof ba qariyay anaga qariyay marka aad awrkii dhamaa jacayl aad awrka noqotay sida awrkii dhamaa waa qariyay awrkii dhamaa waa qariyay waa la qariyay wa sidaad waa qariyay xaqiiqda ka bisa masuurisana walaa cagaasay waa qariyay kowdi marka qoladii lahayd baa noo timi waa raw fiican ka soo waru waa kuwa la fiisi xiradii yaa leedee waanu baqtin kan weyno waa la qariyay deeni oo haa miyal qariyay deeqo ralle aan aw ka qaniyada san ku ay magacaas kugu magacaas ee waa hagaag Abwaan waxaan ku dhawna guntiga gabagabada barnaamijka walaal yarada Soomaalila waxaad oran lahayd ama aad kula tali lahayd kan in barnaamijka saxda aad iyo aad dad maadsan tahay hay aad ha mudan shay way weydiiyaan hay shayna aniga la jecel sax shay way weydiiyaano dooxooda way weydiiyaan hagaag shayna aniga la jecel inay wax bartaan oo dalkan wax u bartaan oo aaminaan oo hadhowto wax ka soo saaraan marka waan la hadlado
waxaan idinkoo wax barto imtixaanka ku baasayo shahaado la boodayo bilic loo ku wanaagsano professor noqday soo aad garanaysa yaan idinla jeclahay runahaan wax barta waxbarashadiina aad iyo aad u xijiya dalkana markaa wax tara laakiin dawaayo wa kano waxba kuma hayna maxaan buranaa maxaan wax gan u shaqo ka doon shaqada adiga soo saari doonay dalka iyo wax baro waraajeenaya dhalinyaro badan oo ku daawanaysa Abwaan inay taladaada qaadan doonaan insha allah Abwaan waxay soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijka bal halka ayaad ka salaamaysa allah ha yartaba ma ba koobi karo laakiin in kulli damcadaydu inta igu soo dhacaysa adiga ku salaamaya waa kaa qaadan sidoo kale nimca ismaaciil yuusuf gabadh la yidhaahdo xaraday joogtaa sabax gabadh la yidhaahdo muuse walaashay khadiija maxamuud xasan marwadeedii deeqa cabdillaahi mire caasha adigu dad badan oo igu seef garaysan yaan salaamaha u dirayaa aad iyo aad adigana waa ku salaamayaa iyo bulshadan kula socotaba shukran aad iyo aad baan aad doon kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay daawadayaal waxaan intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaan ku wareysanaynay Abwaankeenii Axmed Maxamuud Xasan Abwaan Qaniin barnaamijka waxaa idin suurageliyey markastabana heegan ugu jiro sidoo annaga idinka isugu keen keeno Axmed Xasan Cali barnaamijku waxaa laanta suura galeen oo idin soo deynaysay waaniga Xamda Dheman oo bahdi iyo barbaarti malay media idinkaga tegisa sida iyo amaano Allah.